sidaa doorta arintii ka baxday tale waa waxyaalihii badan aanu ka digaynay oo intaas oo jeer aanu ka doonaynay in ishimada iyo waxgaradka iyo dowladda Puntland inay isu yimaadaan oo lays afagarto. Arrintii aanu ka digaynay ayaa dhacday nasiib darro. Wixii waa dhaceen annagu tallaabooyin badan baan qaadnay, wayna ogyihiin labada dhinacaba waa la hadalay. Aanu leenahay dagaal faa'iido iyo wax uu leeyahay ma uu jiro. In arrintaasi la qaboojiyo oo wanaagga laga doono waxaana qabaa mas-uuliyadda. Hadda arrintii waa dhacday, dhibaatadii way fiday. Si ayan u fidin waxaan leeyahay isimada qaarkood maahan isimada maalin la arka u jooga inay marag beena furaan ee asamadii asalka ahaa ama nugaal ha ahaadaan madax kuwa ahaa ama kuwii gobollada kale ahaa baa maantay ugu habboon tahay inay meeshaa ka hadlaan oo dadka isu keenaan oo kala qaboojiyaan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay sahasho sidii arrintaa loo xalin lahaa. International community iyo meel waxba ma qabanayaan. Waxaa qaban kara isimada iyo cukaashan annagu waa la hadalnay labadii meelood weliba meeshii hadda haddii ciidamadii laga soo baxay inaan caarsasho dhicin. Waxaanu la hadalnay labadii reerba aanu leenahay walaaliyaal wanaag hala raadso waa u diyaar. Wax insha allah waxaan rajaynaynaa inayan wax ka dhicin, laakiin xal ayaa loo baahan yahay. Nimaan ka xumayn nina ma jiro, wax loo dhan yahay oo dadku ay qabaanna ma jiro. Falkaas intii samaysay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa kana qaadaysa. Dadkan waa dad walaalaa, waa laysku dhex jiraa. Siyaasad way waa dhici kartaa, luu kala duwan yahay ama khaatuma kore iyo khaatuma hoose iyo Puntland iyo dadku waa hal shacaba mid ah, wanaag baa ka dhexeeya. Marka arrintaas anigu waxaan leeyahay waa inay isimadu shaqadooda qabtaan. Waa jafeen shaqadoodii, way jafeen. Ayagaa la rabay nin la arkaba hoos buu gale. Waxaanu leenahayna dowladdana waxaanu leenahay war wixii dhaceen waa dhaceen, dhibaato badan baa waddanka ka dhacday. Halkan u ogaansana u sahla dadka inay isu yimaadaan, la wada hadlaan. Balaayo kastoo dhacda soomaalidu waa xalin jirta. Taas intaasaan ka leeyahay. Anagu boqorkii iyo isinno badan oo bari joogay iyo waa la hadalnay, waa diyaar, iyaguna waa hadlayaan. Dadkii oo dhan waa maqlaysan ayaamahan raadiyaasha. Waa hagaag. Dhinac kale, marka dagaaladaasi aan ka eegno degmada Talaax ka dhacay xilli doorashada lagu jiraa, saameyn doorashadu ma ku yeelan karaan? Kumaya dowladdu waxay suurtooday inay rabaan dad badan inay leeyihiin. Haddee dhulkii dagaal baa ka dhacay, haddee waxba lama qaban karo, dib ha loo dhigo, waxaa ha la qabto. Taasu ma dhacayso 8 Janaayo election hadduusan dhicin. Puntland waxay noqonaysaa burbur iyo kala tag ayay noqonaysaa. Waana been in ninka ragga ku fahmayo waa laystiranayaa xildhibaanadii durbahantaan imaaneen, maxaa la yeelayaa, yaa sii haynaya. Dowladdiina waa dhacday. Marka nimanka dowladda Cabdiraxmaan iyo nimanka musharixiinta waa isku mid, wixii nabadda qaban lahaa baa rabaa. Alxamdulilah, raggii ayaamahan waxaan arkay si fiican inay uga shaqeeyeen niman badan oo ciidamadii garoowe ama booliiska ahaato ama ha ahaato nabadgelyadii si cajaa'ib le bay uga shaqeeyeen. Hadday saas ku socotana saasay ku soconaysaa. Waa dhammaatay markii la yidhi waa ku xoogay. Waxaanan aniga samaynaya waxaan leeyahay cagaaduurka soo dhiga oo u yeera dadka la hadla. Madaxweyne 20-kii bishan magaalada Garoowe maraa soo gaartay kulan baad waxaad kula qaadatay safiirro ka socda wadamada Yurub qaarkood iyo safiirka dalka Mareykanka Soomaaliya u qaabilsan. Waxyaalaha isla soo qaadeen kulankaasi maxaad ku xusi kartaa? Walaahi hadii arrimahaas waxay ahayd, annagu waa nimi, waxaana ku mahadnaqayaa
مشاريع نبت قليلة إيو شئرويني وحن وغير هو تبقي عني وناك بينوت ودويين أميقونا حد مركز كان روان إيمان كريه تبقي عني وناك ودويين وانا كما لقينا دان أسر دقش سؤالك أنه وحين نرسبين ونويرين دولدو إيقا نويرين سيدي الله حزين كرا فأنا لا يري وحن إلي قدية خلافاتك وأيامها أن ركبدا كم نقلون نمان واوين نمان واوين وإسماء أولي أول كو عدا سوطعي وابين عبد الرحمن فرولي يليك اللي يلادو نور الدين إيو رجي أقف قبل محمد عبد النور إيو كل قدوة إيه مادين وحيرادين وحن ربنا إنا أنه قدر خلافاتك ويؤمنين وحن إذي قدر خلافاتك ثابتة وحاربتين كينا وحن إذي مركز دمي وحن كويتين قبل الله أركبة إن لقدت وقادو إن لقدت وقادو قف السمدة وحجرتك إيون مشارحينتو أي كويتين لكن سيدات مقعو هذا الله شيئي وان مقال شيء ستاكوها تلقى تقايا هذا ياه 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 لكن إذا يتواني أفرك كدارون عيوي لنك يهدي ماي عبد الرحمن إنه يرادو انت هستان كينا ياه هكا لتارون هذا برمان كحريدي سيسواء نين الأركبة نين بحوة تلقى تقايا ولي يدي كوكب تقالي من سيدات marka gudiga simadowga raga simada waa la yaqaan oo rasmiga ah yaan la dhigeyeen laba saxiix waxa madaxweyne laakiin gudiga xulida baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka maadiga magacaabay oo murashaxiintu taray ku lahayeen miyamise murashaxiinta arintaas la kaashatay oo xubna soo magacaabay ama xubna soo magacaabay oo sidaas la isku waafajiyay bal arintaas waa iskii anigu rabaa inaan magacaabo baaimaadeen allah uu naxariisto abdullahi yusufna waa joogay way iga ka qayl qayliyeen waxaan idin sidee la rabaa sidee rabtiin markii dambe waxaan ku gaadnay in gobol la arkaba qof laga soo magacaabo aniguna aan aprobareeyo marka maadaama aanan wax tan khaas ah u lahayn anigu waa aprobareeyay markay ku heshiiyeen commissionka markay gaalada nala joogeen nuuradiin baa fadhiyay waxaan war nuuradiin maxaad u sheegay weydiin waddanka waagii aga u qabray ahayde saan idin idin soo sameeyay maladoodii maana magacayga nin kama magacaabin halka kama magacaabin aniga sharciyan marka hadda maxaad arinta ku sifeynaysaa adigu arintaas waa arinta u muhiimsan sida dawladdu rabtana nina yeeli maayo waxa weeye gobol arkaba in isimadeeda iyo dawladda iyo waxgaradku laysku raaco la yiraahdo mudug intaasaan ka keenay nugaal bari karkaar saraay ayn kulli taasaan rabaa in la yiraahdo waa hagaag su-aasha hore haddaan mar kale kugu celiyo maxaa kaloo isla soo qaadeen tafiradii garow waa kula kulantay waxaanu isla soo qaadnay inaan maalin aan dib loo dhigin election maxaa jira waxayna la socotay shirkii isimada oo qardal lagu qabanaa waxaanu nida anagu shirkaas boqorkaana yidhi anagu shirkaas dangaada kama lahayn waxaanu rabnay keliya in dawladda iyo mucaaradadu ay wada hadlaan hadda lama wada hadlo haddii markii la wada hadlo markaa electionka lagu dhawaaco dad badan baa waxay aaminsan yihiin xilliyadii hore marka khilaafaad la xalinayo ama cabasho ay jirto waxa la gaarsiin jiray isimada oo ah hay-adda ugu sarreysa marjaca ee loo noqdo ayaantan dambana waxaa soo ifbaxaysa in musharaxiinta ay inta badan cabashadooda ay gaarsiinayaan beesha caalamka marka ma ku muuqata adiga doorkii isimada in ay qaateen xafiisyada qaramada midoobay soomaaliya u qaabilsan ama beesha caalamka oo iyagu aada moodid inay haddeer mar walba ka hadlayaan arrimaha hoose ee u baahan farsamo ahaan in laisla garto ama laisla xaliyo doorkii isimada inay qaateen adiga ma ku muuqataa
ah waa nasiib darada nagu dhacday Puntland ku dhacday ee waxa weeye isma jiri jiray laga haybaysto la xijo laakiin hadda waa la kala qaybiyay gruboyinna waxay leeyihiin waxay u taagan yihiin waxay ay dawladda ka qarad iyo fi xumaan iyo fiinaan kulli iyagoon ogeyn xataa hadii la yiraahdo saasaa la yidhi annagoo idinkaa noo dalagaysa laakiin awel koori waxa jiray isimadii rasmiga ahaa waa isu tegi jireen go-aan bay gaari jireen aad iyo aad allah u naxariista islaam maxamed baa ka mid ahaa ragga isu keeni jiray ayuu ka ahaa roolkaasaa la waayay ugu dambeyntii xilli doorashada lagu jiraa mudane duruufo badanna waa ay jiraan oo dalka ka jira maxay tahay taladaada ugu dambeysa ayaa la qaybsanaysid bulsho weynta soomaalida ku dhegeysanaysa anigu hadda sidaad u ogtahay nin xukun iyo tabarteeda haya imiihi nin misidda keliya waxaan rabaa oon shacabiga Puntland aan ku waaninayaa Puntland yeyan baaqiin waa dhul khayr waa fiican tahay in la soo doorto rag fiican dowladdana waxaan kula talinayaa miiska ha soo fariisato dadkii ha laga hadlo cabdiraxmaan ayaa inta dhowey tartan buu galay tartankaa caadi ha u galo dowladdana tartankaas caadi ha u galo iyadoo ninna la hadadin ninna la oran saas yeel isimadan maalin la arko dhahaya oo wale waxay sheegaanba raadiyaasha anigu odayn wax badan og baan ahay isima qaarkood waxay ku hadlaan waa waxaan la arkan taariikhdayda ka been sheegayaan wixii dhacay oo daraad dhacay bay leeyihiin mada jiro